kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa xariga ka jara buundo cusub oo lagu hirgelinayay magaalada Garoway. Buundada uu madaxweyne ku-xigeenku maanta xariga ka jaray oo ay u dhisneed dowladda hoose ee degmada Garoway oo kaashanaysa shirkadaha waddaniga ah waxay noqonaysaa tiir labaad ee Garoway yeelato, iyadoo fududeyn doonta isku socodka caasimadda iyo saamaxaadda waddooyinka kale ee magaalada. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa sheegay inay ballaarinayaan dhismayaasha laga maarmaanka ee xarumaha danta guud, isagoona sheegay ka maamul ahaan ay diiradda saarayaan dhismaha waddooyinka magaalooyinka maamulka Puntland oo howlo badni ayan ugu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay in la kala duwo taraafikada magaalada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay waqtigan kusoo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada waxaa inoogu xigtaa dowladda balasigeed waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha, baad la socoteen oo wixii waddooyin haya iyo buundooyina baynu hore waxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu marakan usoo jeensanahay waddooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horeyso hadda iyo buundooyinka, oo ay inoogu xigto taa waliba aan jeclaa in iyana degdeg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Fadima Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.